ما تقانان قبر إنجليز كاهي دول اللي هذا نمع دقل أبورن أبورن نمع بورو ما تقانين ده قبصان نمع بورو لا ما تقانين وحانا هجيو ما تقانين وكل فني عندي قل نبغى نوحه وذي وأنا مع بورو قرحان كيا هدي هدا هدي ودقنين أنا الدمين قوحة يا يوسكا وحاد قران وحاد بيرتي قوصة تعبكا قبيل قباي ومطلن أولا بررارا وشرف يقدرين له أفكا يقو مقارو سمرون سعيد قب مقارا أفكا يقو لكن ويكو بلعبطي مقعيبا هاقا هبين قرقا مهب ساميو هدي أن وحدن بقوت سوح الريخ داركو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانا خيرتها شرفت له وان إذن سلامي إن رمضان ونكسن إلهي نجا أقبله أعماشا ونكسن أين وضنه وحان ربا هالكاني إن أن إذن كسو قبيو شاكدي وايدا دمبي إنو سعوتي صفيو تسمو يهالكي أي كدن بيسي بل أن دب إذن أليو حالدو هالكي أي مريسي أي كدن بيسي أي وحا أي أهد إن أضياشي لبدا ويلك إي قبدا لبدا دناع أي كولومين أي شيكادنا كوكالبودين كدب وحا متقناي صوبحي وحادنا أرنتاني صوبان لغي نلانا وداغيو داهر عبدالله علسو ودوان قرانيسان أيا وحا أو سميي باريتان إلهبا قراني حقيقة جرتا لكن سيدا وحادا ونورشيغيو waxa uu sheegay in isagu uu sameeyay baaritaan uu la soo ogaaday qofka ka dambeeyay arintan taasi oo waliba uu yiri waa qof aan ah oo si fiican loo wada yaqaan kaga darane qofkaas isaga ah waa qof fanaan ah oo isku mihnad ay yihiin safiyatusmo hadaba qofkaasi yaad oran kartaa kulli qof kastaba markii uu arka title-ka ama tamleenka meesha saaranay waa iska garan karaa waa nimca degan sida hadalka ka muuqato gabadhani ayaa mataqanaya waxa uu ku sheegay in ay ahayd qofkii ka dambeeyay kadib markii uu sida uu hadalka u dhigay uu dhahay waxaan la xiriiray laamaha amniga ee Soomaaliland waxaan wada ogeyn in inanki yaraa متقنا عبد عيسى عتون إلا حري صفيانا إلا حري لبضو ما كل حرينا عبد عيسى تلفن كيس إلا جرة يبي دور بري متقنا كم غنا مركي أوي منا وهلا تلفن كي ولا ترتري حتى جميل كنا قصاري مركو ودين أي ده هاي سخل ضم يكون عضي حال ما أرنت مركا حلك أي كسع التي إلا جرن لا هالكاسي أيه عبد عيسى wa leske heestay habaar iyo dib iyo fadeexad uma yareen balse nin kasta oo aqli leh waa uu fahmi karay meesha sartu ka qorantay nin kasta wuxuu la yaabanaa Cabdi Ciise waa dhaartay oo yiri ma sameeynin arintan aniga hadii aan sameeyayna habaarka Soomaalidu ay habaarayaan dadka muslimiinta hay u dhaco marka dadku waxay la yaabareen say arintan xaqay ka socota anigu halkan waxa idin kula wadaagay in aan idin iri arintu waxay ku saalantahay gabadha wariyaha ee Cabdi wareysatay in ay dib u noqoto ee laamaha amniga ee iyaga laftooda wareysi ay ka qaado weydiisana halkii uu ku dambeeyay telefoonkiisa iyo qaabka loo tirtiray halkaasi wax badan ba ka socdaan lahaa ama way inkiri lahayn ama waday u yiri lahayn balse hadda sidii daahir uu inoo sheegayo ayaa matqanay baaritaanka markii uu sameeyay kadib ayaa waxa uu soo ogaaday in gabadha ceebaysay ee matqanay ahayd fanaanadaasi caanka ah iyada ka dambeysay sida hadda uu sheegayo ilaahay baa garanay xaqiiqada jirto laakiin sida haddana loo soo gudbiyay weeye waan soomannahay kuma dambaabi karno laakiin qofka marku waxaan uu soo baaro isaga garanay xaqiiqadeeda balse inagu waxaan nahay waxaan ka soo naqliinay isaga marka hadaba xagee ma taqanay arintu ay iskala qaaday marka waxa isku keenay Safiyo iyo Nimco xagee ma taqanay arintoodu ay ka bilaabatay sida qof kastaba uu ogyahay amaba aan wada ognahay
nimco waxay mataqanahay in badan ay u ololeynaysay haddana ay u ololeysaa gooni u istaaga Soomaaliland. qof kasta oo arrintaasi soo faragashtana aad bay mataqanahay oga falcelisaa kana dagaasha. arrinta iyada eh kulley wax mataqanahay xukuumadda iyo muxuu ahaa dad badan oo fikirkaas aaminsanbu ay qabaan wey iyo Soomaali weyn intaba haddii mataqanata ay lagu tashana gooni istaagaas wax dhibe mataqanahay ma keenayo, laakiin dagaalkan hoose xagu ka bilowday. san wada ognahaybu Safiyo markii ay tagtay Mareykanka ee lasoo dhaweynayay waxa ay kor u qaaday ay lushay calankii Soomaaliya dhowr maro horna. waa arrintaa iyada eh mataqana waa laga dhawaajo lagu yiri waxaad kasoo horjeedaa gooni istaaga Soomaaliland. waxaa marka laga yaabaa iyadoo mataqana halkaasi ka duuleyso in ay istri islaantan iyada eh ceebe, laakiin Safiyo qof ceeb loo quurama ahayn, Soomaali weyn ayaana garab istaagtay oo arrinta iyada eh ka dhiidhisay. wax mataqanaya qarsoonna ma aysan ahayn wax muuqdo ayuu ahaa, balse xaaladdu waxaa weeye inankan yarka ee miskiinka muxuu galabsaday isaga Cabdiciise, waayo waa nin kula nool meesha, waa nin la joogo, waa nin mataqanaya jamhuuriyadda eh, muxuu mataqanaya gaabsaday? wuxuu galabsaday keliya eh seed oo la socotaa gabadhaas. inta keliya ayay mataqanaya arrintiisu yay ahayd. sidaasiba mataqanaya waxa uu lugta la galay isagana fadeexad aan dhammaad aan lahayn, sidaad aan wada arkaynay muuqatayna fadeexad aad u weyn oo qofka arkaba aad mataqanaya oo la yaabay yaa mataqanaya lugta loo geliyay, laakiin wuxuu kaga badbaaday in uu ahaa qof beri ama beri ka eh arrintan iyada eh. innagu waan ku haysanay waxaan lahayn nin islaantiisa kasoo duwayo muxuu ahaa muuqaal, ninkaasi nin fiican ma aha, balse isagu waa iska diiday. haddaba arrintan iyada eh ayaa maanta soo baxday, hadda dhowaani ayuuna ninkani daahir arrintan iyada eh soo bandhigay. wixii kale oo iyagana arrimaha kasoo cusboonaadana waa idinla socodsiin doonaa. dhankii odayaasha haddii aynu u noqonno iyagu halkii bay arrintii inoo joogtay waxaan ogeyn, iyadoo ay hadleen odayaashii ka socday dhankii Cabdi Ciise Cajun, iyaga oo sheegay ama eed u jeediyey odayaashii dhanka kale kasoo jeeday kuna eedeeyeen in arrintu sida ay u dhigeen aysan ahayne, ay wada hadleen kadibna la yiri aad kusoo wada noqonno, balse weli aynan kusoo noqonin. halkaasi bay noo joogtay ee in social media arrintan la keeno ma ahayn, sidaasi ayay arrintu iyo mataqanayay inoo maraysay bay dhaheen, balse xaaladdu weli fari kama qodno. wixii kale oo kasoo cusboonaaday iyadana halkani ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii ay bayidhaahdo, waayo waxaan doonaynaa hooyadaasi Soomaaliyeed ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd in karaamadeedii iyo sharafteedii ay u soo noqoto oo mataqanahay ceebtii dhibaatadii loo geystayna ee beri ay ka noqoto. taasi baa waxaan doonaynay u ordaynaa markasta muuqaal usoo duubayno weeye, ee ma ahan naceeb aan necebnahay Safiyo, dadku iyadayna ugu jecelnahay. waa qof dhaqanka iyo diinta ku aad adag bay mataqanaya ee Safiyo, qof kastana mataqanaya waa u garanayaa. sharafteedan in meel looga dhaco dooni meyno, nimca lafteeda sharafteeda in meel looga dhaco dooni meyno, haddii arrinta iyada ay sax ee tahay dee daahir baa mataqanaya soo bandhigay, haddii ay khaldan tahayna dee isagaasi baa mataqanaya lala xiriirayaa. daawadayaal, intaasi baan kusoo koobay barnaamijkan, kan mid ka xigo intaan ku kulmayno nabadiino.